urur siyaasadeed ka rajo ah urur siyaasadeed ka ugu cadcad urur siyaasadeedii dhowaan lagaga dhawaaqay dalka ayaa maanta waxa uu bixiyey lacagtii diiwaangelinta urur siyaasadeednimada kaasoo mas-uuliyiinta sarsare ururkaasi ay maanta shubeen. Mas-uuliyiinta ururka rajo markay lacagta shubeen la hadlay telefishinka bulsho ayaa ka warramay muhiimadda ay u leedahay inay maanta buuxiyaan shuruudihii ururnimo iyagoo shubay lacagtii ay isku diiwaangelinayeen urur siyaasadeedka rajo. Maanta taariikhdu tahay 2/8/2020 waxaan ururka rajo shacab waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo shubnay lacagtii ururada loogu talagalay oo halkaas ka muuqato. Waa maalin aad u farxad badan oo ummadda Soomaaliland u dhalatay. Rajo shacabna waa ururkii bedeli lahaa xisbiyada maanta jira haddii Ilaahay yiraahdo.